Questo lo vado a guardare torno me alla sede media, fatta la habia no grosso caso, subscribe con bel cavolo da ora che udden bi io vado torno ma arba con la bahasa sia no so so fatta la gioco. Gudomiya akhaa ka saray Cabdi Xaashi oo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo iyo Mursal inay ka been abuurteen sharciga doorashooyinka isla markaasina dalka gabi ahaanba ay ku wadaan meel gud ah. Hadaatee khiyaano ayay isku bahaystaan waxa ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadan birina waa sharci darro ayuu yiri afka ayuu furtay waraaqadna ayuu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Qoraal nakhdin ah oo maanta ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in si kutalagal loogu been abuurtay sharciga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayuu ku sheegay in sharciga uu hadda ka doodayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay mid been abuur ahi oo qodobo badan laga bedelay, isla markaasina ay doonayaan filla Soomaaliya inay gebi ahaanba qodobada ay doonan halkaasi ku darsadaan. Waxaa nasiib xumo ah ayuu yiri xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay garan waayeen in qoraal loogu qaybiyo uu yahay qoraalkii loo qaybiyo uu yahay mid been abuur ahi kana duwankii ay horay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xil saaray soo dhamaystirka xeerka doorashooyinka qaranka. Hadalka ka soo yeeri gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ka dhigan yahay doodda ka socota baarlamaanka mid aan sharci ku fadhiyin kana tarjumaynin xaqiiqda ka jirta dalka. Dhanka kale waxaa iyadana muuqata in dalka uusan ka jirin mucaarad aad tayo u leh ama aragti leh oo ka falcelin kara khiyaanada ay ka wadaan ama ay wadaan Khayra Farmaajo iyo Fahad Yaasin Mursal Muudey. Si kastaba ha ahaatee, raggaasi ayaa isku bahaystay in gebi ahaanba sharciga doorashooyinka ay gebi ahaanba dabagediyaan. Cabdi Xaashi oo lagu tiriyo odaga sharci dejinta dalka Soomaaliya, maadaama safiirada Mareykanka UK iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay ku sheegeen Cabdi Xaashi inuu yahay odaga Soomaaliya isla markaasina sharciga iminka uu ku fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay xaqiiqda jirta waxyaabaha laga doodayo waa been abuur, isla markaasina waraaqa ay soo qortay filla Soomaaliya ayaa loogu qaybiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwii labada gole ay soo diyaariyeen gebi ahaanba waa la bedelay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa ka soo bixi doono ama hadallada ka soo yeeri doona xildhibaanada oo shalay iyo maantaba fadhiya isla markaasina dood culus ka leh arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, Soomaaliland oo sii deysay fanaaniin ku xirnaa magaalada Hargeysa oo hablo u badan, xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta xabsiga ka sii deysay laba fanaan oo muddooyinkii la soo dhaafay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Fanaaniinta la sii deeyay ayaa kala ahaa Barwaaqo Qalanjo iyo Xamda Qaali ayaa muddo ka badan 2 bil ku xirnaa xabsi dhexe ee magaalada Hargeysa. Sababta loo xiray ayaa horey waxaa loogu sheegay inay la xiriirto safar ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku qabteen bandhigyo faneed kadibna xabsiga la dhigay markii ay ku laabteen gudaha magaalada Hargeysa. Labada fanaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xorriyadooda dib u helaan iyagoona u mahadceliyay dadkii ka qayb qaatay sii deyntooda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay Soomaaliland ay ogolaatay isku socodka koonfurta iyo waqooyiga kadib wadahadaladii lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii Soomaaliland ay xabsiga ka sii deysay wariyaha caanka ahaa Cabdi Maalik Muuse Cordoon oo muddo u xirnaa xukuumadda maamulkaasi isla markaasina hogaamiyay Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, fanaan iyo wariye iyo inta badan soo aaday magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasi xafladaha ka qayb galo si toos loo arka. Marka uu ku soo laabto Hargeysa, si toos ayaa xabsiga loo dhigaa. Dhinaca kale, hoos dhac weyn oo ku yimid kiisaska cudurka caabuqa 1919 ee gudaha Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka caabuqa 1919 gudaha dalka oo aad u sii dhacaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dalka laga helay 23 kiis oo caabuqa 1919 afar iyo labaatan kiis ay la soo dhaafay. Meelaha laga helay ayaa kala ah Soomaaliland 18 xubin iyo 5 kiis oo Muqdisho laga diiwaan geliyey, iyadoo deegaanada kale ee dalka aan laga helin kiisas cusub oo la xiriira cudurka caabuqa 1919 oo qoraal ahaan lagu soo sheegay isla markaasina ilaa iminka aysan jirin wax soo gaaray wasaaradda caafimaadka oo laga diiwaangeliyay gobollada dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in cudurka 24 kiis ay la soo dhaafay ay ka bogsadeen 11 ruux, taasoo tirada guud ee bogsashada ka dhigaysa 828, halka dhimashadu ay weli marayso 90 qofood. Wadarta guud ee tirada caabuqa 1919 laga helay ama laga diiwaangeliyay dalka ayaa gaaraysa 2835 qofood. Waxaana u muuqata in cudurka uu haatan ku socdo marxalad gabaabsi ah oo dalka oo dhan isla markaasina gebi ahaanba uu sii quusayo. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed Allah ka badbaadiyo, inta ku hartayna Allah caafimaad siiyo. Waxaana rajaynaynaa gebi ahaanba in la waayo, gebi ahaantiisaba laga waayo dalka Soomaaliya cudurka caabuqa 1919 oo dhibaato farabo aan ku hayo iminka adduunka oo idil.
siyaasigii hore ahna taliyihiinni sasembololshe saameynta iyo lacagta qadar ayaa hamiga farmaajo suurta geliyey mar kale inuu isku soo laabto, islamarkaasna dhulka ku jiiday nabad sugidda Nisa iyo madaxweyne farmaajo iyo dowladda qadar. Taliyihii hore ee Nisa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sembololshe, ayaa faallo uu ku qoray wargeyska dadnashi ee The National Interest ee dalkaasi Mareykanka, waxa uu si kulul ugu weeraray madaxweyne farmaajo dowladda qadar iyo hay-adda nabad sugidda ee Nisa iyo Fahad Yaasiin. Sembololshe ayaa sheegay in farmaajo uu adeegsanayo lacagta qadar iyo hay-adda sirdoon ee Nisa uu meel xun dalka gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay in isaga oo taageero ka helay Qadar oo madaxweyne farmaajo uu baabi'iyey nidaamkii federaalka dalka Qadar, waxay farmaajo siisay taageero maaliyadeed iyo mid farsamo oo kuwa farmaajo daacad u ahay madax looga dhigay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug, ayuu yiri. Qoraalka Sembololshe ayaa intaasi ku daraya in farmaajo iyo Qadar ay sidoo kale ka shaqaynayaan sidii loo wiiqi lahaa nidaamkii isla xisaabtanka ee dowladda, iyada oo baarlamaanka uu noqday mid u taagan in uun wixii la doono laga saxiixdo kadibna markii meesha laga saaray afhayeenkii hore ee Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari, islamarkaasina gacanta u galay baarlamaankii damaafeed ee filla Soomaaliya. Sembololshe ayaa ka digay in farmaajo uu hadda isku dayayo inuu si sharci darro ahay xukunka ku sii joogo, iyada oo muddo xileedka farmaajo uu sii dhammaanayo wuxuu garowsaday inuu noqdo sun kuwii xulufada la ahaa mar uu ku jiro. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka tagay halka mucaaradkiisana ay isu abaabulayaan inay kursiga ka tuuraan, ayuu Sembololshe ku qoray wargeyska The National Interest. Nasiib darro nafla caarinimo ahi inuu ku dheeraado guuldarro bahdil ahi ayaa ku hogaamin kartaa inuu ku shubto doorashada dhacaysa ama uu si aan dastuuri ahayn muddexileedkiisii u dheeraysto isaga oo abaabulaya, isaga oo abuuraya, ayuu yiri. Xaalad degdeg ahay uu alifay, ayuu yiri. Sembololshe waxa uu intaasi ku diray in farmaajo uu isku dayo inuu noqdo siyaad baraha cusub ee qorshahaasi uu aan dhici karin balse ay suurtagelin karto lacagta qadar ee malaayiinta doolar ee ku farqaysa filla Soomaaliya. Soomaalida marnaba ma ogolaan doonto taas, hase yeeshee saameynta iyo lacagta qadar ayaa suurtagelin karta taas oo ka dhigaysa mid la xamiyo. Soomaalida marnaba ma ogolaan doonto taas, hase yeeshee saameynta iyo lacagta qadar ayaa suurtagalnimada taas ka dhigtay mid la xamiyo oo suurtagal ah, ayuu yiri Mr. Sembololshe. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu eeda dusha ka saaray dowladda qadar oo malaayiin doolar ku farqaysa filla Soomaaliya, madaxweyne farmaajo oo doonaya inuu noqdo siyaad baraha cusub, iyo Nisa oo hogaamiyo Fahad Yaasiin, dhammaanba waxay isku dayayaan inay dalka gacanta ay gashtaan labadooda. Dhinaca kale, qoorqoor oo xog cusub ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasina ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor, oo wareysi siiyey idaacadda BBC da ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maadaama la rumaysan yahay inay dowladda ka dambeysay inuu kursiga ku fadhiisto. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay waajib tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Inaan dowladda dhexe isu dhow nahay aad bay sax u tahay, ayuu yiri. Dowladda dhexe keli ah ma aha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda dhexe, waan isku wada wanaagsannahay, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug. Hadalka Qoorqoor ayaa yimid iyadoo maalmihii dhawaa ay soo baxayeen warar sheegaya inuu diiday go'aan ka dhan ahi dowladda oo madaxda maamul goboleedyada ay soo saari lahaayeen. Qoorqoor ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta shacabka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashada dalka, waxaana uu sheegay in doorashada ay tahay in ay ka tashadaan dhammaan dhinacyada ay khusayso. Waxa uu yiri, doorashada waxaa jira golayaal sharci dejin ah, waxaa jira dowlad goboleedyada, waxaa jira madaxdii qaranka, waxaa isleeyahay iyada oo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa xal laga gaari doonaa, ayuu yiri. Qoorqoor ayaa xusay in dhowaan ay si fool ka fool ahay isku soo hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Dhanka kale, mudane Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin bini'aadinimo oo dhan walba leh, islamarkaasina uu doonayo in gebi ahaanba halkaasi uu ka saaro. Waxay qabaan shacabka Galmudug baahiyo dhan waliba ah, kuwaasoo nolosha bini'aadinimada aysan ka maarmi karin ah, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Baahiyahaasi ayaa ugu weyn waxa ay qabaan, ayuu yiri Mr. Qoorqoor oo u warramayay idaacadda BBC da Laanta Afka Soomaaliga.